markii laydinka guuleystay daahir yaal xilkii wareejiyey loo diyaar garoobayay doorashooyinkii golaha deegaanka, xisbigu qayb buu ka ahaa. Asxaabtii ururada soo tirtamayey buu ka mid ahaa Cali Waran Cadde iyo Jamaal Cali Xuseen iyo musharaxiin badan baa loolan xisbiga dhexdiisa ka sameynayay. Arrinka adiga ka xogaya ahaan iyo madaxweynahaagii xilligaa daahir yaale oo guddoomiye u ahaa xisbigu, maxaad kala socday? Waxa weeye markii voodku dhacay ee aanu mas-uuliyaddii wareejinay kambayn adag oo kulul aanu ka soo baxnay, anigana caayiladaydu ay dee halkan France degganayd, inaanu waqti nasasho ah electionkii dabadi xaggii caayiladda yaris daahir yaale ka ahayna Faransetan buu isaguna xaaskiisa u degganaa, inaanu waqti yar oo nasasho ah dalkii ugu tagno ayaanu meel ka go'aansanay. Isagu wuxuu dhoofay markuu wareejiyey mas-uuliyadda bil intaanay gaarin buu dhoofay. Ana secretary generalkii xisbigii baan ahayo, dee isagu madaxweyne uun iskaa mas-uuliyaddiisi u baxay oo tegay buun anaa maamulkii dee xisbiga gacanta ku hayay. Waxay maadaama uu xisbigii laga badiyey oo dee mas-uuliyaddii aanu wareejinay, waxaan sameeyey nidaam ah in la baaro wixii xisbigii lagaga adkaaday muxuu ahaayey doorashadii. Markaa guddi, lix guddi baan sameeyey oo baara oo midba qalaan aan qaabilsiiyey inuu baaraan oo wixii resultka negatifka ahel nagaga badiyey keenay, ama sawd la khamkhama ha ahaato, ama kartina la dheeraada ha ahaato, ama garanaysaayey inuu soo saaro. Kolkaa bil baan kaga dambeeyey, nidaamkii guddiyada ayaan diray madaxweyne guddoomiye ku-xigeenkii baa markaa guddoomiye ku meel gaara noqonay markuu daahir garanaysaayeaxmed yuusaadiin mas-uuliyaddii lagu wareejiyey. Markaa laba foodkan aad sheegaysaa adeh, laba sannadood dabadeed buu dhacay. Ya sannadba yaa isla gaaray yaabnaa? sannadba laislama gaarin. Intaanaan soo noqon ayaa xisbigii la burburiyey, yaa burburiyey ninkii aanu kaga tagnay ee axmed yuusuf ayaa dumiyey, oo annagoo sannadba ka maqnay odaygu dee xoogaa yaro iska fooxiya abuu ahaayo, dee kharash yaroo culus buu meesha ku qabay markuu show dee wixii waayey ayuunbaa nin dee kiish weyn sita oo Jamaal Xuseen la yidhaaha oo kandideed madaxtooyinimo ma garanaysaa meesha u ordaya, ciddiisana ka soo jeedaa meesha uu yimi, dabeedna kii unbuu gosha gashadayo markiiba kii unbuu la arag. Guddiyadii dhammaayee howlgalayay ee lixda ahaayee inuu mid waliba conclusionkiisa soo ururiyo, oo dabeedna xisbigu la isugu yeedho, oo wixii ay soo ururiyeen maganaysa guddiyadu laga doodo oo go-aan la soo saaro, oo xisbigii dib loo organiseeyadii loo ballansanaaba, waxaa ka soo soko maray ninkiishu weyn sita oo kandideed u ah presidentskii inuu musharax u noqdo xisbiga for the 5 years to come, shan sannadood ee soo socda dabadeed. Wixiiba waa la soo qadimay, hortaa loo soo boortay. Dabeed wixii waxay isla soo baxday, dee dollar baa fakaday, dollar ayaa fakaday. Ninkii guddoomiyenimada lagaga tegay xisbigina isagiibaaba gacanta qabtay ninkii iyo kiishkiisiiba. Dad badanoo siyaasadda ka faalooda mararka qaar waxay dhahdaan daahir iyo xogayihii xilligaas Jaamac Yaasiin xisbigii markii laga guuleystay iyagoon dib waxba u kabkabin, xisbigu wuu burburaa marka laga guuleysto, dadku way kala yaacaan, way niyad jabaan. Xisbigii iyagoon waxba dib u kabkabin ba ay Faransiiska iska fadhiisteen, dabadeedna xisbigii saasuu gacmaha kaga baxay. Xifaaltana waa jiray oo kulmiyo aad sayseen oo dee siyaasaddaad isku hayseen oo xifaaltamayseenna dee meeshii waa guuleysto waa joogay. Markaa sababta xisbiga burburisay inta badan dadku idinku eedeeyaan, laakiin hadda waa adigan war kale sheegaya, bal warkaasii wad. Waxa weeye dee horta nin barta beeni raad ma leh, tacaayaduna xagga siyaasadda weliba way iska carab dheerta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, xisbiga kulmiye laftiisa ayaa
muxuu yidhi gudinay haddaan barkay kugu jirin ima aada goyseen bay soomaalidu ku mahmahda. ninkan isaga ee xisbiga muxuu ahaayey aanu kaga tagnay ee ninkan waday soomaad garan inaanu madaxweyne ku-xigeennimo u soo noqonaynin buu ogaa soomaad garan. ninkan cidda a meesha dhig yaa oo aad isku xidhnaataan buu ayuu qabay. laakiin waxaan kuu sheegayaa ma aha in su-aashii hadda igu cel maxaad ugu tiri mas-uuliyadda burburka xisbiga waxa weeye labaa isu kaayo kalay waa marka ugu horeysa eh waxa weeye dee ninkii aanu mas-uuliyadda kaga tagnay ya ayaa sixnigii dhankii kale u rogay oo nidaamkii xisbiga iyo guddiyaashii la magacaabay iyo wixii brogaraamkee la soo waday ee isagu ku meel gaar ahaan inuu dee usii hayo dabeedna ilan congress baanu markaa aanu dalbanay moogti halkuu congresskii ka darban lahaa ya congresskii halkuu ka damban lahaa ee markana dee muxuu hayay ilan waa la jabaya sidii loo jabay iyo halka laga soo kabanayo dee laysweydiin lahaa waa kan ninkani ninkankii ishka sitaa waa ka yimi kii buu goshan gashaday xisbigii aanu ishayna ee dowladnimada la wareegayna xogtii buu helay dabeedna hoostii isaguna ayuu ka balfiyo xisbigii baa lagu dhex dhacay oo odaygii oo quraata un magaranaysaa dee boqoraddii oo quraata lama qabanine waa la dee in dowladdee waad garanaysaa hareeraha ayay iyana dee magaranaysaa qaniyadii kaga bilowday dabeedna dee xisbigii in ilan xisbi kufay oo inuu kaco dee magaranaysaa la doonayuu ahaaye markii dee gudihiisii bamkii la dhigay uu ku qarxay aanu xogtii meesha wixii ka socda aanu maqlay ee dee raggii kale ee xisbiga dee comitiga kana centralka iyo kuwii executiveka nagula jiray ay waxa meeshii uu ninkii ka wado lagaga tegay mas-uuliyadda markii naloo soo gudbiyey may aniga riyaale markiiba waanu is aragnay baris baanu isugu tagnay soomaad garan. waxaan ku idhi markaa uu ina qaatay inaad deg deg u noqdo oo aad ka gaadho xisbiga intaan la wareejin waayo ilaa waxa la gaadhay in intuu ninkii lasoo geliyo xisbiga doktorka xisbigu nin laba sannadood ku jiray xisbiga mooyaane ninkana musharaxba kama noqon karayn waxay dooneen inay musharax ka dhigaan iyada oo aan la kala maqan yahay iyada oo aanu shuruuddii koowaad ee ninkaasi laba sannadood xisbiga ma ka ahaa cudun ma ka ahaa aanu buuxinin lacag baa shaqaysay dollar baa fakaray in deg deg isagiiba loogu wareejiyo oo candidate laga dhigo waa foodka afarta sannadood ka harsan tahay waxaa la doonayaa iminka deg deg dabeedna riyaale ayaa dhoofay arintii oo si meel baas maraysa ayuu ku dhexdhacay tawanin madaxweyne ahaan jiray sharcigii statuugii dee magaranaysaa dee xisbigana uu wata dee sharcigeediina wuu yaqaana markiiba arintii dee waa uu qabtay laakiin lama sii dayna ilan dabada waxa ka shidaysa xisbigii kulmiye iyo xukuumadiisa baa dabada ka shidaysee ilaa cadaaladii meeshii jaranjaradii ayaa ciladii gashay si howl yar in looga soo celiyo yuusuf axmed yuusuf yaasiin mas-uuliyaddii way suurageli weyday hore u suurageli weyday waxay qaadatay bilo ayay qaadatay inta ninkii guddoomiyaha ahaa ee daahir riyaaleka in mas-uuliyaddii loo soo celiyo markaasaa weliba dacwo loogu dhibay xisbigii markaa cafaray fiixi bal adigu dab dhagax lagu dhuftay day firrixi ayuu noqdo waa la kala saftay reernimaa markaas loo kala saftay.